madashan maanta arrin kaliya ayaa taala. Arrinta taali waxa weeye dhalinyaradaa soo dadaashay iyo waalidkoogii ku soo tabcay inaan u hambalyeyno, aan u rajeyno mustaqbal wanaagsan ayaan halkan uga baahanahay. Waxaanan odhan lahaa beryihii aan joogeen oo waan idhi oo beryihii dambe jaamacadahan uguma tagi jirin anoo madaxweyne ah, markii siyaasaduun jaamacadihii lala yimid. Jaamacadduna siyaasad uma baahno. Jaamacaddu waxay u baahan tahay in ardayda la dhiiriyo, la hambalyeeyo iyagiiyo waalidiintooda, laga taliyo tacliinta ay dhiganayaan sidii tayadooda loo hagaajin lahaa si ay u noqdaan kuwo berri ka maalin hal abuur yeesha oo wax soo saara oo fikrada keena. Jaamacaddu maahin inaad shahaadadun qaadato, waxa weeyaan inuu yeesho research uu sameeyo nolosha dadka uu wax ka bedelo. Ardayga maanta jaamacadda ku jiray oo u fikiro sidee baan u bedeli karnaa nolosha dadkeenna, taasaa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, meel fiican baad joogtaan, horay uga sii socda halkaad joogtaan, guul baan idiin rajaynayaa, waanan idiin ducaynayaa kuwa mustaqbal fiican gaadhay inuu Ilaahay idin ka dhigo. Dalkanna nabaddiisa inaan wada ilaalino waa waajib. In nabadda la isku tuurtuuro oo laga dhigo sheeko la isku haysto looma baahno. Nabaddu waa waxa bini'aadamku ku nool yahay. Haddayna nabad jirin, xitaa salaada ma tukan karaysa, cibaadada xitaa khalkhal baad ku jiraysaa. Nabaddu markaa waa furaha nolosha. Jaamacadii ma jirteen, waxba ma jireen. Waxaan idin xasuusinayaa 1990-kii baa guddii anigu jeermaan mar aan ahaa gobolkan maamulaynay, waxaanu ka shaqayn jirnay iskuullada jira in jiigada laga goosto ayaanu ilaalin jirnay. Reer Booramcadi lama joogan, iyakaa jiigada ka goosanaya, kuwaasaan ka ilaalinaynay. Oon cashuur yar dowladda hoose ku samaynay oo aan siin jirnay markaasi gunno lagu ilaaliyo waashimaanada, dakhtarka, jeelka, meelahaasoo dhan. Waqti baa la soo maray awdal iyo Soomaaliland guud ahaanba meel fiican bay maraysaa. Laakiin inta la socdo taariikhda turaanturo lama waayo, dhacdooyinkuna waa wax caadi oo bini'aadamka la socda. Markastaba waxba dhacaya, waxa dhacaya sida xal loogu raadinayo ayuunbaa meesha yaallee, wax kale oo yaali ma jiro. Maxay halkaa wax uga dhaceen iyo maxay waxaan inay hagaagaan? Nin kasta wuu jecelyahay. Waxaa la yidhaa ninka adhigiisa bahal ku jiro ayaan dareen mooyaane orod darana lama yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay in loo dadaalayo dadka oo 100 erga loo diray Soomaaliland isugu tagtay. Ilaahay waxaan ka barayaa inuu nabad ku soo dabaalo, caqligana Ilaahay u soo celiyo. Dadka walaalaheena ee bariga dagaalka ka socdo oo ka dhaxeeyo wadad walaala ah, wada dega abti ilma abti iyo waxa isku ah. Soomaalidu mushkiladeedu waxa weeyaan abtirsiin wax la yiraa ayaa siiye. Qaar baa dilaya abtigii, in abtigii dilayo waa qabiil kale. Qabiilka soddon iskugu timaadaan ka abtiga ama in abtiga baa ka xiga, waa wax Soomaalida ku talaalan oo cudur Soomaalida ku talaalan oo Ilaahay inuu Soomaalida ka daweeyo loo baahan yahay. Waa fidnad, way bilaabantaa, laakiin fidnadu markay bilaabato siday ku dhammaato way adag tahay. Waan xasuustaa gobollada markaan madaxweyne ku xigeen ahaa, Burcana 3 bilood baan joogay, Ceer Gaabana 3 bilood, iyadoo la isku laynayo. Waxay ii suuro gashay nasiib wanaag inaad dadka heshiisiyo oo nabad ay noqdaan, maamul dowladeedna laga dhiso. Haddana maanta waa taa dhibaatada si ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maantana Ilaahay nabad ku soo dabaalo oo ay nabad noqdaan dalkeennana. Runtii uu inagu filan yahay horumarku maalinba in baa soconaysa, maalin qura Rome laguma dhisin baa la yidhi. Waan socod doonaa, waa la gaari doonaa horumarka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkula talinayaa dhalinyaradiinaasi inaad dalkiina u fikirtaan. Halkanaad leedihiin, meel kaleood leedihiin ma jiro. Shalay markii xabar laga soo qaacay, ninka soo gurigiisa u yimid, back home baa ka dhacay. Laakiin nasiib wanaag wixii halka laga bilaabay ree awdal, waxyaabo badan oo wanaagsan oo sameeyeen oo marmarka qaarkood ay iska dafiraan baa jira. Idinkaa bilaabay jaamacad, idinkaa nabaddii bilaabay,
dowladnimada idinkaa dhisay la idinma sheegan karo marti kuma tihidina si fiican wixii nagu raadsada taasaan idin kula talinay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa dhallinyarada maanta ku guulaysatay aqoonta. Waxaan kaloon hambalyeynayaa waalidiintii kusoo dadaashay, brofesarada halkan jooga baan hambalyeynayaa. Wadajir waa in lagu wada shaqeeyaa, hadday wax khaldan yihiin isku tilmaama. Eed ha iskaga dhigino, ha isku eedaynina, waayo eedna waxba laguma gaadho. Haddii la isku eedeeyo hebel baa hebel la yidhaahdo, waxba la gaari maayo. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad kuwo isla taliya oo wanaaga sifara, xumahana iska waaniya inaad noqotaan sidii nabigeenu nagula dardaarmay, ilaahayna qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxaan idin rajaynayaa, waxaan lahay guul iyo nasiib wanaag baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.